السلام عليكم أمد الصوماليين ملك الدفاع دين نقدا ونسان سود وهذا طبعا رمضان كريم بين لنا هاي دمان أمد الصوماليين إلى آخر كذا هينا وافتشيو طبعا تاني يا مركو بلودي كعدون كي كبلودي لاس عانود أو دبده اللغة ساري كوحدة خواريت سوماليين كسو دولي قبل كسو مقالة دي مقدشة إد عاصمة دي أمد الصوماليين قرحية دي يبلدي وكيستيكت تاسينا عدين تيدا واد عرقتان أو تاني إندو ويتو مياد مغاشين مقالة دي مقدشة قرح قرعي ومايا magaalada muqdisho wax qaraax kama dhicin taasina waxa uu sabab ah furin gucaarka geysada Soomaaliland iyo Al-Shabaab laba maayo waa hal mid halkaasina waa Soomaaliland laas aanood bay dagaal kaga jiraan saasahan magaalada muqdisho ahayd waa nabadgelyo waa bashbash waa barwaaqo ilaahay inoo barakeeyo magaalada muqdisho caasimadeena umada Soomaaliyeed anu waxaan oran lahaa ilaahay inoo barakeeyo dad badan oo aan la xiriiray oo aad iyo aad u kala duwan waxa ay sheegeen إن مقالة دي مقدشة بقول كيو بقول قرحية دي إيه بلدي دتك اللي قدر تشري إيه كعاء منيات كي يدري تشري ده ما إيه شوك سدين سبب ساسنا وحا إسكال غير لاس عانود غير لاس عانود قب قب رشيباتين ما دام أد فرن كلك كفرتين قبل كصول يا غير كده طبعا سمال لان أيا تن إيه مدوشان إيه تبسنا إسباصر إيه خارج كوب بحنا سي كعاء حك تشرين تا مركي يجي لغوي غي قبل كصول ورد ما دك موين إيه ميل كسر لغا عرب تري في إجادين أبو عبيدة وأرجعيها وين على شباب هجامية عسبتالك وين هرجيس اللي قد داويني حد أنا ما رحت إلى هرجيس اللي حفر ليها كرقو ولا بصار طبعا مصبيح هو عدا يستي إنه تاجر كوعا حق تورين تاء أمر أرجعيسو إريج أرجعيسو هرت ياك يعني إريج أرجعيسو هرجيس اللي قد سميه هرجيس على شباب اللي قد سميه هرجيس قف قصتو على شباب كدولان هرجيس ميله ماشي كليه بروجكت على جاك قاطو كوعا خوارج تاء نيكو يجوه الرؤية كونتنا ما بيجي قلي برو تجيني burcu dugan yahay muddo 20 sano ku xirnaa dhawaan la soo day burcu dugan yahay oday kale hargeys uu dugan yahay marka hadda beeshi caalamka ee Ethiopia dhamaantood way ku qafiifeen Ethiopia way ka gadweeyday argagixisada laascaanad kula dagaalamaya Mareykanka oo argagixisada iliyi aragti ay kala dhaxayso xataa waa ku qancibay wuxuu ku dhahay war kir nadaaf meel alla wallahi Mareykanka xataa waa ka gadmiway inta adiga had iyo habeen muusa waraaq u diraya argagixisa caalamiga la dagaalamay oo argagixisa caalamiga Mareykanka waxanba fangareeya ogna meesha argagixisa uu joogtaba isagaana drone iskiisu ay raadiyaan dronadii halista ahaan argagixisa ay dul hayaan baa si la sheegay argagixisa argagixisa joogta burcay joogta argagixisa argagixisa horta yaa dhalay gudana nin isaaq u ahaa de ina dirti adeerkiina waxay ahaayeen ninka la dhaw ciise kayd ee wasiirka arrimaha dibadda maamulka ee waqooyi galbeed ugu magacaaban iyo islaan yar oo adna la dhaho waa destination jir waa gabadh Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed ma aflagaadeenno laakiin projectiga argagixisada la dhaho xaggaasa laga keenay xaggaasuna ku dhix baqtiyay haddana cid caalamka ka yeelisa ma jirto argagixisa laascaano joogta argagixisa dagaalamaysa Ethiopia u sheegeen caalamka u sheegeen qof walba dhagtaas inta ka dhageyso taaka bixiya dhagta inta ka dhageyso taaka bixiya argagixisada aad sheegaysid muuso dhulkaaga joogta ka muuso daanyeero ama muuso shaaniyo dagaalka wad xana daalin dulmiba ku jirtaa dulmigaad ku jirtina ilaahay dulmigaasi mar un uu kasoo bixi doonaa waxaad maqli doontaa suuqii waaheen baa gubto la damin kari waayay magaalada Hargeysa la damin kari waayay maqli doontaa insha Allah as soon as possible because dulmigaad magaalada laascaanood ka gashay ilaahay dulmigu ma soo daaho dulmigu sida ugu dhaqsaha badan buu ilbaabkaaga soo garaacayaa hallow iga furbuuna ku leeyahay taasina way dhici doontaa insha Allah tan kale muuso waxaan warwareegin aadan marba geed isku xuqin waliga dulbahanta hadda ayaa kula jooga reerkii dhamaay dulbahanta waxaad ka haysaa ina humbuli iyo mid kale ana ina humbuli kara laba in ma humbuli ina cambaashaad ka haysaa cid kale aad haysid male dulbahantana waa tashaday ragta shadayna ma tamar yara ee saa ula soco argagixisa aan adiga ahayna ma jirto argagixisa aan adiga ahayna ma jirto magaalada Muqdisho waa nabad qarax ma jiro soo baa qarax ka dhacay meeshana qarax ka dhacay ma jirto taasina waxa uu sababa nabadgelyada ay haystaan iyo jiida laascaanood markii dagaalka loogaga furay kooxaha argagixisada ah markii tan iyo sool ay ka bilowday dagaalada sokeeye ee lagu xoreen iyo gobolka sool oo ay ku jiraan kooxaha argagixisada khawaarijta Al-Shabaab iyo Soomaaliland dabcan boqolkiiba boqol Muqdisho nabad bay noqotay nabadgelyo noqotay qarax dambe ma jiro Muqdisho ka dhacay taasina waxay caddeyn u tahay in dadka qarxinta
جيري اما الشباب لا شقيسن جيري ايهين سومالان تاسنا وي عدا سومالان وارغغيس وارغغيس عالميه قرحيه مقدشه ايغا كفولين جيري ايغا كفولين جيري ايغا كفولين جيري حدا مركي لاس عانود اي ميل كاسه لغا ادكاد حقي اوريغي حقي دغال كغه جيران مركاس كنتي غبغبدي وين كوسسقينا سومالان وارغغيس وارغغيس ولا يبل يتل وارغغيس ارغغيس عالميه نوي muqdisho qaraxyada way ka yaraadeen qaraxyada waxayna uga yaraadeen dagaalka laascaanad ka jira awood dagaalkaasina Soomaaliland way u yaraatay wax allaala wixii khawaarijta marka saas loo socdo sidaas iyo nabadgelyo noola kulantay.